dadka Soomaalidu xaggee ayay asal ahaan ka soo jeedaan oo ay ka yimaadeen afka Soomaaligu xaggee buu ka yimid afafka kale ee xiriirka uu leeyahay waa kuwe su'aalahaasi waxa ka jawaabi kara dad aqoon weyn u leh cilmiyada ku saabsan taariikhda iyo dhaqamadii aasmay kumayaal sannadood ka hor ee af Ingiriisiga loo yaqaano anthropology sidaas darteed waxa aanu la xidhiidhnay laba nin oo Soomaali ah oo si gaara u baaray cilmiyadaas waxa weeye Professor Abdullah Umar Mansour oo cilmiga taariikhda iyo dhaqamadii aasmay ee anthropology ka dhiga jaamacad ku taalla magaalada Roma ee dalka Talyaaniga oo uu horeyna wax ugu bartay iyo Dr. Ali Abdurrahman marna ahaan jiray madaxa akademiyihii hiddaha iyo dhaqanka ee Muqdisho markaas aan ku bilaabay waxa aan Professor Mansour weydiiyey in uu ka jawaabo su'aasha ku saabsan dadka Soomaalidu xaggee bay ka yimaadeen waana kan waxaan Soomaalidu waxaan oran karnaa inay ka kooban tahay 3 sinji oo ka kala yimid 3 maartay jiko sinji waxa jira asalkiisu uu yahay Bantu oo ka yimid dhanka koonfur Kenya iyo Tanzania waa dad beeraley ah oo degan maartay weli webiyada jiinkooda sinjiga labaad wuxuu ka soo jeedaa Aasiya oo u badan maxaan ku yiraahdaa Carab iyo xoogaa Iiraan oo degan magaalooyinka ee maartay xeebaha ku yaal sinjiga saddexaad waa kan ugu tiro badan sinji lagu tiriyo reer Xaam ama Kamitig waxa la yiraahdo oo badankooda raacata ah ama ay ahaayeenba maartay markooda hore kuwaasoo waxay sinji ahaan ay wadaagaan dadyow degan Ethiopia masaaridii hore iyo reer Berber oo waqooyi maartay Afrika degan marka waxaa jirta maartay niman anthropologist ah oo qaarkood waxay aaminsan yihiin awoowayaashii hore Soomaalida iyo kuwa kale ay la baahiyihiin inay waagoodii hore ay ka soo hayaameen Afrika Mesopotamia oo ah meesha hadda ay Iraq ay degan tahay iyagoo soo maraya Sinai marka dambena ay u soo gudbeen Masar kadibna maartay markii dambe geeska Afrika ay isku fideen fikradan marka waxay ku salaysan tahay in xoolaha maartay Soomaalida ay dhaqato sida lo'da ariga fardaha anthropology ahaan waxaa la ogaaday in asalkooda ay ka yimaadeen arigaas Mesopotamia aan ku soo xusnay muddo 3,000 oo sano ee dhalashadiisii ka hor laakiin xagga cilmi afeedka haddii aan maartay aan ka eegno awoowayaashaas Soomaalida iyo kuwa kale iyagoo marka ay isla jireen waxay ka soo hayaameen dhul u dhaxeeya maartay xuduudka Suudaan iyo Eritrea halkaasoo ah waygoodii hore ay deganaan markii dambena xagga geeska Afrika ayay maartay ayar ugu soo fideen iyagoo qowmiyado u kala baxaya maartay ay u kala qaybsameen kuwii soo gaaray geeska Afrika ama dhulka hadda Soomaaliya aan ku magacaabayno waxaa maartay saameyn weyn ku yeeshay niman maartay ka soo jeeda xadaaradihii bariga dhow sida ka soo qaad maxaan ku yiraahdaa masaarida reer Mesopotamia Phoenicians iyo Arab deganeed koonfur Arabia khaasatan xadaaradihii reer Saba iyo Xadramood Himyar iyo Cumaaniyiinta ayaa si aad iyo aad ay maartay ay u saameeyeen xiriir ay la lahayn ganacsi ah oo ay ka dhiseen sida loo maleynayo xataa magaalooyin hadda ay baaba'een burburkooda ka muuqda Soomaaliya xaggeeda waqooyi iyo taalooyin maartay qadiim ah Soomaalida labadaasba aanan dhaqan hore u lahayn oo raacata ay ahayd saameynta weyn waxaa timid waqtiga Islaamka oo maartay aad iyo aad maartay isu dhexgaleen nimankii Carabta ka yimid oo diinta Islaamka ay wadeen iyo Soomaalida meesha ay deganaayeen xiriirkaas marka wuxuu keenay in dad badan ay ka soo qaxaan maartay dhulkaas Carabta ah oo ay isdhexgalaan oo isguursadaan marka taasna waxay keentay inay barxamaan haddaan oran karno Soomaaliya ah dadkii ogaalka ahaa ee meesha looga yimid oo maartay dhanka sinji ahaan iyo luqad ahaan iyo dhaqan ahaanba kuwaas waxay muujinayaan maartay in contactgaas uu jiro
haddaba sidaas uu inoo sheegay brofesor mansuur haddii ay jireen dadyow 3 sinji ahaa oo ka kala yimid 3 jiho oo kala duwan oo ay dhulka soomaalida soo degeen muddo imika laga joogo 5,000 oo sannadood waxaan markaasi brofesor mansuur weydiiyey dadkii degganaa dhulkaas ee ay 3 sinji ugu yimaadeen yay ahaayeen maxayse ahaayeen waxaanu ku jawaabay su-aashaas waxa waaye weli lama haayo dadki meesha ee loogu yimid mid waxaa jirta khaasatan nimanka raacatada markay imaanayeen inay meesha uga soo horreeyeen maaragtay dadyow kale ayaa maaragtay muuqata haddii aad fiirisid maaragtay dhaqanka soomaaliyeed Somali literature waxaad arkaysaa reer tiiri niman la yidhaahdo dad xoog leh oo dhaadheer maaragtay waran tiiri ayaa jira saala tiiriyeed waxaasaa la yidhaahdaa oo ay dad maaragtay dhinacaas waqooyi ay xukumi jireen dadka soomaalida markaa waxaa la dhihi jiray aji la dhihi jiray waa raacyadii reer tiiri marka dadkaas ayaa dhaqanka xaggiisii waxaan ka helayna taas iyo mid kale waxaa jirta mawjado badan ayay ahaayeen soomaalida hal mar ma imaanine waxaa ka horraysay raacitadan mawjad kale oo geeska africa ay deganeed oo maaragtay diimihii hore lahaayeen oo markii islaamkii yimid maaragtay mawjada raacatada ku soo badatay iska hor imaadeen brofesor mansuur dadka soomaalidu haddii ay ka soo jeedaan ummado kala duwan afkooda soomaaliguna waxa uu la bah yahay afafka isku dirta ah ee loo yaqaano kushitig oo ay afafka oramaha iyo cafartu ka mid yihiin waxaa jira dadyow lagu magacaabi jiray afro-asiatic amba dadyowga afrika iyo asia oo jiray muddo imika laga joogo ilaa 20,000 oo sannadood sida ay sheegaan culummada taariikhyaqaanka ahi dadyowgaasi 20,000 oo sannadood ka hor waxa ay isku ahaayeen beel qura arrintaasna waxa aan wax ka weydiiyey dr cali cabdiraxmaan oo cilmiga taariikhda ku bartay dalka maraykanka isagoo si gaar ah aad ugu sii dheeraaday barashada taariikhda afafka lagu magacaabo kushitig oo uu af soomaaliguna ka mid yahay waxaanu dr cali sheekada inooga bilaabayaa afafkii loo yiqiinay afro-asian waana kan dadka afro-asiaticska la yidhaahdaa waxay u kala qaybsamaan 4 qolo waxa weeye waa dadkii Egyptianskii hore ancient Egyptians dad waxa weeye dadka la yidhaahdo berberka dad waxa weeye dadka la yidhaahdo Cushitics kooxda afraadna waxa weeye waa kooxda la yidhaahdo Semitics marka Semiticska waxay u badan yihiin Asia Afrikana waxba ka jooga afarta beelood sida la aaminsan yahay at one time in history very ancient time isku reer bay ahaayeen hooygooda asalka ahaana wuxuu ahaa Africa haddaad afro-asiatiga ka soo degto soomaalidu waxay raacayaan beesha la yidhaaho Cushiticskii hoos uga soo daadeg soomaalidu waxay ka mid tahay dadka la yidhaaho Eastern Cushitics ama Eastern Cushite waa 24 reer u kala baxa 4 qaybood yani afafkii weeye weli linguistics baan waxaan isticmaalanaa beel waxa weeye taa cafarta iyo saaho oo israaca beel waxa weeye oromo iyo malaha 8 kale oo ay isku beel yihiin beel waa soomaalida iyo 2 qolo kale oo raaca oo la yiraahdo Rendile wadda Kenya degan northern Kenya iyo qolo yaro jasiirad yaro laga gaayay northern Kenya east southern Ethiopia degan oo la yiraahdo Baiso soomaalida afartii beelood ee 24 qolo u kala baxeen waxay bah isku yihiin dadka la yiraahdo Rendilaha iyo Baisada 24 qolo yani meesha ay aasaaskooda ahaa goobta ay ku noqdeen reer ama beelaha kale ee jaarkooda ay kaga duwan yihiin waxa hadda la xaqiijiyay inay tahay halka maxay Northern Lake Rodolph ay iska galaan Kenya iyo Ethiopia yani hadda soo gaabiyo waxa weeye Soomaalidu dad ahaan waxay gelayaan marka hore afro-asiatics ay ka yimaadaan waxay raacayaan laanta la yiraahdo Cushitics marka Soomaalidu Cushitics ay raacayaan Cushitics hadii ka soo daadegaan
oo iyana u kala baxaan north south east and west soomaalidu waxay raacaysaa qolada la yidhaho eastern kushites oo 24 qola 24 haddana beesha bay soomaalidu sii raacaysaa laisku yidhaaho Somali Rendile Baiso. Dr. cali cabdiraxmaan oo aan telefoonka ku waraysanayay isagoo jooga magaalada Djibouti waa hagaag barnaamijkaasi oo intaasi ku dhan waxaanu ku soo gabagabaynaynaa heestan macaan ee uu qaadayo fanaanka caanka ah ee Axmed Cali Haaruun Dararamle heestuna waa jacayl biri ma goyso waana tan